madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xariga ka jiray shan wado oo laami ah oo laga hirgeliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha ayaa socod ku soo maray qaar ka mid ah wadooyinka isagoo sidoo kale madasha xarig jarka ka sheegay in wajiga hore ee shaqadani oo hadda gabagabaha ay ku xigto bilowga wajiga labaad oo 14 kilomitir oo dheeri ah oo ay dowladda ku dari doonto sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah tuubooyinka loogu talagalay in xilliga roobabka ay biyaha ka qaadaan wadooyinka muhiimka ee magaalada kuwaasoo shaqo ay ka socoto waxaa aad iyo aad farxad weyn noogu ah maanta inaan wajigii koowaad ee wadooyinkii magaalada Kismaayo bilicda iyo horumarka iyo dhaqaalaha intaba sababta u ahaa xaliga ka jaro waan u mahadcelinayaa guud ahaan intii ka soo qayb qaadatay heer degmo iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo doonariska iyo deeqbixiyayaasha World Bank iyo kambaniga dhisay intaba aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaana mahadda ugu badan ay tahay wadada la dhisay quality-ga ay leedahay waxay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah inay wada tahay buuxisay shuruudihii wadooyinkaasi aanan rajaynayo qaybaha labaad iyaguna sidan oo kale inay u dhismi doonaan sida u dhaqsaha badana loo bilaabi doono haddii ayna jirin tacaamulka ama mucaamalada wanaagsan ee shacabku ay la yimaadeen iyo maamulku ilaa heer degmo oo meelaha wadadu ku soo aaday iyo dadku sida degmada maamulkeeda ay juhdigay bixiyeen iyo dadka shacabkii dareenka ay ka qabeen ee qof waliba uu xataa iyagoo wax loo celin lahaa qaarkood ay soo istaageen maya soo wadda ma maraysaa intaa hala iga duniyo diyaar baana oo wax wax weyn u taraya shacabka laftirkiisa arrintaasi waxtar bay leedahay qiimeyn bay leedahay tixgelin bay leedahay waxaa hadda noo dhiman Kismaayo caqabadda ugu weyn ee haysatay waa biyo fariisi sababtoo meelihii biyuhu mari lahaayeen oo dhan waa la degay muddadii burburka ahayd ee dowlad la-aanta ahayd waxay sababtay in dhulkii drainage-ka laga samayn lahaa dhulkii biyuhu mari jireen magaalada naqshadeedii wax badan laga bedelo oo waxaad arkaysaa xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshadda qashinkeeda oo kale hilibka uusku u mari jiray intii la googooyo oo la jabiyo oo dhul laga wada dego la wada cabirta taasaa markaa waxay tahay waxa caqabadda iyo muxnadda ugu badan abuuraya waa iyada waxa sababta keenaya maanta waxaa laga hadlayay phase two-ga waxaa loo baahan yahay bal inta drainage-ka qaab loo sameynayo meesha qashinku marayo la helayo in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo markaas ay biyuhu laga qaadi karayo ama markaas baabuurha lagaga jiido ama ha loo sameeyo taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo dan guud waxay gashay dan guud baa gashay dadku inay wadadan helaan wixii loo mari karo dhan waa in loo maro meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu ururiyo si markaa ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo jiidi karo waa inay shacabku ku talagalaan oo ay si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa sidaa daraaddeed mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay haddana qofka degan lagu tixgelinayo waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxa loo baahan yahay sida xal looga gaadhna taasa asala markaa dadka reer Kismaayo waxaan ku boorinayaa hal wadaan lahayn maanta haddaan intaasoo waddo oo kale yeelannay maxaa inoo dhiman intaasoo kale wadaan yeelannay wadooyinka inagu badan xaafadaho dhan baa la wada mari doonaa magaalada wada laami bay noqon doontaa maxamed ibraahim washington warbaahinta RTN magaalada kismaayo ogeysiis ma ogtahay macaamiil in shirkadda isgaarsiinta somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka hami oo hel waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata shirkadda isgaarsiinta somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa 3 telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra iyadoo macaamiisha ku guuleysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1. Waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2. Macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3. Ku shuba e-dahab xidig 100 iyo 1 afargeys ama e-dahab reseller xidig 300 afargeys.
برنامج كان وحوسعنا يا مدكوبن أو كبلابنا يلا باتن كمي لبكون لباتني سدح معامل بلنتير وينت كفاية دستو هذه لها قالقة إيه شركة إسكارسين تصمتل كبحنيسو برنامج كهامي وهل معامل تجابي نصيب كهجا وهل تليفون آيفون 14 برو ماكس أما سامسون S23 ألترا هاد بمتكي أتكو قولي ستو أو عد نصيب ويراتو